xilli maalintii shalay uu tegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo golaha shacabka, kaasi oo ka codsaday in la laalo xeerkii jiheynta doorashooyinka dalka, kaasi oo muran badan dhaliyey ayna gaartay in ay magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya ay isku qabtaan midooda mucaaradka iyo dowladda soomaaliya, kuwaasoona ay u kala jabeen ciidamada dowladda laba garab. arrintaasi ayaana waxa uu madaxweynaha oo golaha shacabka uu ka codsaday in la laalo xeerka jiheynta doorashooyinka maadaama caqabad ay ku noqoto dalka, sidoo kalena oo xilkii ama mas-uuliyaddii doorashada iyo hanaanka amniga doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen rooble. s b c ayaa makaroofanka qaadatay waxa ayna la dhex gashay bulshada magaalada muqdisho iyo siday u arkaan tillaabadii golaha shacabka shalay qaadeen ka laabteen xeerkii jiheynta doorashooyinka dalka loona laabtay heshiiskii 17-ka Sentembar. marka waxaan dhihi karaa ayaan daray noqotay gudoomiye Mursal iyo maxamed cabdulaahi farmaajo waxay sameeyeen waxa weeyaan aan isheeg in looga harata aboonayn oo in lagu maxkamadeeyo ama maxkamadda heeg lala saaro ay ku fiican tahay, sababtoo ah iyadoo laga hadlayo war bulshadan yaa la barakicinin yaaba la wax yeelaynin, wardaa lagu wada dastuurkii sidii loogu talagalay nidaamkiisa ku socdo waddanka doorasha loo jeeyay iyadoo la dhahayo ayay si urakac ah ayay u bareereen in laba sano aan raalli laga ahayn ummadda Soomaaliya raalli ka ahayn ay ku darsadaan. marka waa arrin waxay noqotay markii lama filaan ah. midda haddaan ku sanoo su-aasha ay weydiisay oo khudbadii madaxweynaha waxa weeyaan anigu had inuu khudbeeyaba waxa muhiim ilama ahayn, sababta madaxweynaha xilkiisa waa dhammaaday, extensionkii uu qaateen waxa waa ka tanasulay, wax dambe hadda uu samayn karana anigu hadda ma aaminsaniba. xilkii hadda waxaa la wareegay ninka la yihaahdo ra-iisul wasaaraha, hadda ra-iisul wasaaraha hadduu noqo nin jilicsan noqdana nin jilicsan weligiisa waxa weeyaan laga adeegan jiray. magaciigu waa Cabdiliif Cabdiqaadir, kana mid ah dhalinta ku sugan magaalada Muqdisho ee aad uga dhul sugayay muddo kordhintii caqabada badan dhalisay ee dhibaatada waddankan u gelisay inuu madaxweynaha uu ka noqdo. waxaan aada u soo dhoweynayaa go-aankii baarlamaanka ay gaareen ay ku laaleen muddo kordhintii labada sano. waxaan dareemayaa inay waddanka wax badan ka bedeli doonto, fikradihii khaldanaa ee dadkii ay ka aaminsanayeen wax badan ka bedeli doonto. waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha qaranka, waad ku mahadsantahay adigana sida aad u garatay inaad shacabkaaga aad ugu turto. ka noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ay ka noqdeen kursimadii labada sano ahayd waa wax loo baahnaa, oo in ay arrintaas u dhacda waa wax loo baahnaa. waxaan aaminsannahay markii horena in lagu degdegay, xalna waa u noqon kartaa xaaladda Muqdisho oo muddada maalmahan hore iska xaq akirnayd wax badan, oo iyadu nafteeda in arrimahaasi wax laga qabto cakirnaantaas u baahan baa jira, oo aan taa keliya qusaynin maadaama hadda meeshiina laga soo noqday 17 Sebtembar ha loo noqdona laysla ogolaaday Prime Ministerka dalkana la awood siiyey isagoo awalba awooddiisa iyo shaqadiisu ay ahayd. awalu waxaan leenahay Prime Ministerka madaxweynaha waa mahadsan yahay, Prime Ministerkuna waxaan ka rajaynaynaa shaqadiisa inuu guto. arrintii shalay waa soo dhoweynaya, arrin fiican weeye. nabad iyo xasilooni way horseedaysaa, saan jecel nahay, niyadeennana ay jeceshahay. anaga shacabaan nahay, dowlad ma nihin. marka waxaan aad u jeclaan lahayn madaxweynaha ereygii shalay oo ku dhawaaqay inuu ka dhabeehayo, haddee waxaa la yidhi timir laf baa ku tuuganaa la yidhi, ma ogtahay. haddiise cadaalad daacadnimo ay ka tahay madaxweynaha, waan soo dhoweyeynaa. caradii oo lakala qaaday saakii laakaaraanaan ka imaaday, caradii waa laga qaaday meesha ciidamadii fadhiyey waa ka baxeen, dadka dhammaayeen iyo sami iyo maasha allah magaaladu si saa'id u kala socotaa. cabdulaahi maxamed sheekhdo, warbaahinta s b c muqdisho. anuguse waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. warma ahayn run miya? waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? fikir, fikir, fikir.